In ka badan 4,000 oo qoys ayaa ku barakacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo maamulka degmadaasi uu sheegay inay ka kala yimaadeen deegaanada hoostaga gobolka. Guddoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi ayaa tilmaamay in degmada in ka badan 20 kaam ay ku yaalaan, kuwaasi oo ay ku jiraan dadka deegaanka iyo kuwa kale oo ka soo barakacay deegaanada ku tirsan degmada. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale sheegay in dadkan ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar, maadaama deegaanadoodii ay ugu soo barakaceen nolol liidato ee soo wajahday awgeed. Cabdulaahi Haaji Maanuur, runtii wasiir eedaanka faraasigna inaad geekaada marta gootiidii oo degmadan Xudur ha ka barakacay, inaad marta eedaanka faraasigna saad argaasu wasiir ilaahi raabtiratan maanaa dad gootee leergaasi dadkii usubaayaan badanyin dadka ta argaas adugu jihaay dad usubaata kooyu wiilamaha dhammaana dadkaaska jiidu haayaan runtii dhibaatooyin badan ha ku jarta deegaankan. Insha allahu wala ka nool ilaa hata wala kaame magaalada afartii koona ka dhisano masgaan ka dhaajir haddii la hisaaba ilaa 25 kaam 20 illi kaama diiraa oo maanaa dad oo qaabkan aaday bargaasin degan. Marka dadka ta barakayaasha la kaysaabo haddii la iska dar way buu 4,500 meelahaas waa dadka taas oo oblinka darna dadka magaaladan ka nool oo maanaa gudaaji ka jara qiyaas ahaantii. Deegaanada maamulka dalka ayaa xilligan shacab fara badan oo ku sugan waxa ay wajahayaan xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha ah kadib abaaro xoogan oo ku dhuftay deegaanada qaar ee maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo deegaanada qaar ee maamulada dalka. Ayaa shacabkii deganaa waxa ay galeen magaalooyinka xarumaha u ah maamuladaasi si ay ugu baxaan xaaladaha ku soo adkaaday ee ka soo food saartay deegaanadoodii. Tiro dhowr jeer ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa soo saaray baaqyo kala duwan oo ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada qaar, iyaga oona hay-adaha UN-ka ugu baaqay inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan shacabkaasi. Zikriye Cusmaan Cabdizikriye, Soomaali, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.